howlahan lagu burburinayo guryaha iyo goobaha ganacsi oo si sharci darada ugu dhisan wadooyinka dhexmara xaafadaha degmada Hodan oo uu maamulka degmada Hodan ka bilaabay, wadooyinkaasi ayaa waxaa ka qayb qaadanayay gaadiidka katarabiilka ee loo adeegsado duminta guryaha, iyo maamulka degmada Hodan oo kaashanaya ciidamada amniga degmada Hodan, waxaana lagu duminayay guryaha iyo goobaha ganacsi oo si sharci darada ugu dhisan wadooyinka dhexmara degmada Hodan ee gobolka Baraadir. Maamulka degmada Hodan ayaa sidoo kale burburiyey jid gooyin oo si sharci darro ah u yeelay qaybo ka mid ah wadooyinka dhexmara xaafadaha degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, iyadoo dadka sida sharci darrada ah ugu dhistay goobaha ganacsiga ay ka qayb qaadanayeen duminta goobahaasi. Agaasimaha waaxda bulaacadaha iyo dayactirka wadooyinka oo ka hadlay goobta ayaa ka warbixiyey howlahan lagu burburinayo guryaha sida sharci darrada ah ugu dhisan wadooyinka dhexmara degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. taasoo guryaha gobolka Banaadir amarkiisa aan maanta fulinayna ayna bilaabatay wado furiddii gobolkan Banaadir, khaasatan degmada Hodan. Degmada Hodan saaki looma kala harin, alxamdulilah, ilaahay baa ku mahadsan. Waxaa ka qayb qaadanayo oo u horreeya guddoomiyihii degmada Hodan. Guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cabdulqaadir Cali Kulane oo ka hadlay goobta ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlaha lagu burburinayo guryaha iyo goobaha ganacsi oo si sharci darrada ugu dhisan wadooyinka dhexmara degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Waddo u dhexaysay guriga Cabdiqaasim, madaxtooyada Cabdiqaasim, ilaa isku xiraysay jidka imaana Amiira luuqan oo bulshada Soomaalida dhib weyn ay ku qabtay, oo hal baabuur uu ku maray si dhiba, iyadoo ay ku taalo xaafado guryihii saraakiisha iyo jananada dhan ay deganaayeen, maanta waxa ku guuleysan inaan luuqan furno, haddii kadibna baabuurta isku baasi karaan meesha uu hal baabuur uusan mari karin. Marka howshan horaa bilaabno waayo, waxaan digniin wada siyana inta guri oo calaamadeysan iyo inta jidadka soo gashay, intaba in maarkino ay sii jabsadaan inta ay soo gaarin maarkino baalada. Marka howshan howsha bilaabato awoodeyna maalmahan soo socda dhanna, insha allah waxa waaye waa howl ballaaran oo jidad furista iyo hagaajinta jidadka degmada Hodan. Dhanka kale, howlgal lagula dagaalamayo dadka isticmaala maandooriyaasha sida xashiishka, khamriga, koolada ayaa maanta maamulka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir uu ka bilaabay degmadaasi, waxaana howlgalkaasi lagu soo qabqabtay dadkii isticmaalayey iyo daraagaskii ay isticmaalayeen. Guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir ayaa ka warbixiyey howlaha lagula dagaalamaya dadka isticmaala maandooriyaasha. Waxaan howlgal ballaaran oo aan ku baabiinayno waxyaabaha maanka duuriya sida calaka, xashiishada iyo khamriga oo macmalka halkan lagu sameeyo. Waa dugtiin goob hadda aan taagannahay ay tahay dahablaha, suuqii dahablaha oo lagu gadayay xashiishada iyo calaka iyo waxyaabaha maanka duuriya ee dadka qaarkoodna ay ka dhisteen jingado sharci darro ah oo ay ku ganacsanayaan. maanta saaki aroordii hal saac markay ahayd aan howlgalkaas bilownay, anagoo kaashanayno oo iskaashanayno shacabkii dadkii bulshada. Maalmahan ayaa maamulada degmooyinka gobolka Banaadir waxa ay wadeen howlgallo wax looga qabanayo amniga iyo bilic soo celinta magaalada Muqdisho. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.